وضع وضاني جبنا عينينا وعرفينا هلا يسيو بسم الله الرحمن الرحيم كل ما عنده وضيال واحد كسر دواتان برامج كله هذا الأخطر كأي تي في كشبه لا برامج كاتضباط كان وحودين ككي معنى يا أسبتال كتقصص جاء سومال سيري يعني مقالة المقدشو وحنا تضباط كان برامج كان مرتين وقع الأخطر كعذره الجود إذا فشيت كأسبتال كتقصص جاء سومال سيري يعني الأخطر إبراهيم عبد الرحمن فود عده وحنا كوري ساندونا تضباط كان هلست وسومال دي عالم كبكوها يو حنون كهباتاتس كأملوية قانا عقار شوغا كاس او تطبات كان لقحو السي عالم كا ورقع في ماتا ورقع في ماتا واتهي داود يالو حان مركان قد قلي دونا وريسيقا ان ليا لانينو دكتر إبراهيم عبد الرحمن فود عدي وهذا اختار كعذر هذا جود يسيده كلا ليفشيت كا إسبتال كا تقصصي كا سومالي سيريان مقالة مقدشو دكتور وجهرين واحد قصة دواتا تي في كشبة إلا جارهان برامج كا لهذا الاختار كا وما سنت أحمد ودوه برامج كا كدوه واتح دكتور تضبط كان عالم كا وحلاجة حسيا مالنتها عجار شوكا بالمركو هري وحلو يقانة هبتايتس كأف غلال دويرة هذو een anaguna aanu naqaan cagaar shoo bal fikr guud hadii daawadayaasha aad ka siiso maxaa loo yaqaan cagaar shoo bismillaahir rahmaan rahiim ma adoo mahsan tahay cagaar shooga ama hepatitiska horta waa virus ku dhaca beerka hadhowna keena caabuq beerka beerka sida ogtahay waa xubin muhiim ah jirkeena shaqooyin badan u qabta beerka sida in ديجين أو فلتر الجرايو إنه كدفاع أو إنفكتشن هذا وعقل النقطة إن دوين كأقى هذا إنه ما لها لوجو بربريو بيركا كميت ماركا إذا شو ماركا هو فيروس كدعة بيركا هدول كيني كرا إنه يرايو أما دعوة شقذي أقبلنا هي بيركا أو هدول مستقبل كيني كرا إن beerki kansar ama wax la xiriira ama beerki inuu uu adkaado fibrosis uu noqdo kadibna uu shaqadiisa qaban waayo qofkeena hadho dhibaato ama geeri ay ku imaato waatay dottore marka aan eegno adduunka ma jirtaa tir sax ah oo la og yahay in ay dhibana u yihiin virus kan loo yaqaan agar shuga ama hepatitiska sidoo kale ma la hayaa tir sax ah oo ah markaasi dadka Soomaalida ah ee la nool xanuunkan هي أدع عفماتك أدونك دبلي هجو تقريرات أدن بيو حشيكي سعدادك لدي بان عغار شوغ إني هنا سدح بقول كنتني أفر مليان وقف أدونك غلوبال مركا لغا هلايو نسيب حمو لما هايو تيركوب صح أه أو دادكينا لما هايو سدح بقول كنتني أفر تاس مليان يوميو عذر كامحا أدماتو سدح كون أوقف walla macna sodonkiisa kaba adduunka qof aad dhinto oo xanuunka u dhinto laakiin wadankeena tirakoob sax ah lama hayo ilaa hadda sib xumo waata dottore waxa loo yaqaan cagaar shuga ama hepatitiska imisa ayuu u kula baxaa sidoo kale to halkee ayuu saameeyaa ama uu ku dhaca cudurkan cagaar shuga ama hepatitiska wuxuu leeyahay anaga aan u naqaana wax loo yaqaan 5 strains uu leeyahay qaybood waxa loo kala yaqaanaa A B C D E shantaas loo kala qaada waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo kala gudbiyo waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo daweeyo waxay ku kala duwan yihiin muddada ay qofka hayaan waxay ku kala duwan yihiin xanuunada ay kala keenaan kala duwan yihiin marka shan strain uu leeyahay shantaas strain uu leeyahay marka koo wax loo yaqaanaa waa chronic oo qofka muddo badan iska haynaan waana waa labada loo yaqaan B E C oo qofka muddo iska hayna eega iyo diiga iyo iyo waxa way waxa loo yaqaan waa iska self limited mararka qaar xataa daw uma baahno shantaas oo kala baxaa marka hepatitiska waata dottore calaamadaha qofka uu ku ogaan karo in uu haleelay ama uu dibana u yahay cagaar shooga maxaa kamid ah nasiib xumo badana cagaar shooga ma laha calaamad waxa la yiraahdaa 900 boqolkiiba dadka cagaar shoo qabo calaamado isku moogo
حدوسا اهين نوع عصود دقدقة أما لو يقان أكيوتك بدنا قفك وحلو وقادا أما اسبتال مرو يمي هذا وديك شوي ربا أما وعرك توضت كأن عصود ديك شوي ربالي هذا قفك عقار شو قبا أما قفك أنت اسبتال يمي هذا نختار قدره هدي على مدى يمي هذا سيدا كان سود دقدقة وكلا أكيوتك وكلا إيغو وكلا يأو بدن على مدى الأركة حكمي دا قندو كلا وحاكمي دو كلا لبا لبا أو يلسعطو أما لسعن المرق غاركوض منتك وحا إيمان كارو dina amidiga fanqalka hoostiisa xanuun ku yimaada ee waxa iman kara jaalo qofka inay indhaha noqdaan ama qofka duucad iyo kala maqaarka laga arkayo kaadid iyo kale inay ay isbedesho madow ay noqoto saxarad iyo kale inay noqoto saxaro aad iyo aad u jilicsan inay noqoto isbedesho ee qofka miisaanka in hoos u dhaco ee waxa calaamadahaas lagu garta laakiin inta badan ee calaamada gooni ah ma laha واتح دكتور ان فيروس كان لو يقانو عقار شوغا ان سيده ايو كو غدبا مخاس لو كلا قادا ايغا كلا دوون مادام هدا ان دهناي شن استرين او قيب سمان كو وخا واي كو وخ لو يقانا كو بلاد كان لو يقانا لو كلا قادا بلاد بون ديزيز لو يقانا كو قار هدا كسو قاد ايغو كلا وخا لو كلا قادا عنتدا oo intooyinka qaar hadaan si fiican loo nadiifino kale biyo oo kale si fiican loo nadiifino kale waa lagu kala qaada ee biiga iyo siiga ugu daran kuwaas oo kale waxa lagu kala qaada dhiga ee cirbadaha la isla isticmaalo galmado kale hooyado kale inay u gudbiso canug ay dhasho kale laakiin ayaga lagu ma kala qaado ee caano oo kale la isugu gudbiyo in hab la isugu gudbiyo cunto la isla cuno la isugu gudbiyo shumis kale isugu gudbiyo marka وحلسو قد بيو حلو يقانا بلاد بون ديزيز مركا وحا أبادنا وحا واي ديق قف عنا لبارين وكلا قف قبي إن قف كلا لغولو شبو عربادها عن الإكسا استعماله مركا انتا ساعد لغو قادا قل مدو كلا ولو كلا لغو كلا قادا واتا دكتوري عقار شوغا قف كا إن أولا دي بانيها ما أو قبو سيدا يوكو أغانا يا مدى كلمة جرتا بارتانو وقار أه een marka la joogo ama marka qofka uu la diban yahay een hepatitiska ama cagaar shooga su'aal fiican waa maado ee su'aashada in ka soo baxayso qofka intuusan cagaar shoog isku ogaanin inuu qofka ma kor isbaaro ee badana cagaar shoog wax lagu ogaado horta qofka inuu isbitaal tago isbaaro ee badana isbitaalada waxa la baaro noocyadiisa kala duwan qaasatan B iyo C maadaama aan dhahnay waa labada nooc ugu daran qofka hadii marka ka caafimaad qabo marka waxaa la sii raacsiyaa dhaqaatiirtana inay sii raacsiyaan fiican in la sii baaro heer difaaca jirka uu cagaar shooga uu leeyahay oo waxa loo yaqaan hepatitis antibody in ayaga la sii baaro hadii qofka uu difaaciisa sii fiican yahayna in cirbadi talaalka uu qaato kuwa kale la baaro waa jira laakiin wadankeena hadda labaas marxalad hadii la helo qofka in la baaro la dhaho viruskii negative ha ka tahay ama positive ha tahay ee in la baaro daaficiisa in jirkiisa intuu u diyaarsan yahay viruska ugu diyaarsan yahay ee haduu nadiif noqdo marka inuu qofkii talaalka u qaato muhiim talaalka wuxuu sameynayaa marka in difaaca jirkaada uu kor u qaado marka baaritaanadaas in la maraa muhiim ah iyo qofkii lixda bilood inuu beerkiisa iska jeegareeyo oo fiican tahay adana waa taa doktor yaa u nugul in uu haleelo cagaar shooga ama dadka kale uga dhow inuu ku dhaco cudurkan ma hadu cagaar shooga dadku u nugul waxa kamid ah dadka qaatoorta dawooyinka dragiska isticmaalo cirbadaha isticmaalo waxa u nugul dadka derbi jiifka oo kale way u nugul yihiin dadka HIV qabo kale oo difaaca jirkooda awal baliyatay oo u nugul yihiin waxa kale u nugul dadka loo sameeyo sida joogtada ah loogu sameeyo kaliya dhaqido kale ayagana waa u nugul yihiin waxa kale u yara nugul haddii qofka labada qof isqabto kale hadduu qof kamid uu qabo kale in u nugul yahay inuu qaado iyo dadka guriga la degan oo kale macnaheeda maaha in cuntada lagu kala qaada laakiin meel un sawo kasoo geli kartaa marka dadkaas waxay u nugul yihiin in ay cudurka xanuunka ay qaadaan waa taa doktore marka aan dib ugu laabano waqtiyadii hore cagaar shooga dadka soomaaliyeed waxay isticmaali jireen in qofka marka laga helo dabcan gacanta ama caloosha laga gubo oo daweyn ahaan loo isticmaalo dabka nidaamkaas waqtigan ma jiraa adduunkase caafimaad ahaan sidee ayaa loo arkaa in qofka marka laga helo ama la ogaado in uu la dhiban yahay cagaar shooga
daweyn ahaan loo isticmaalo in gacanta iyo caloosha laga gubo waa maasantahay waa wax iska dhaqan soo jireen waa mahado in qofka lagu gubo ee waranta dadkeena Soomaalida waxa maleena inta badan waa laga helaa qof aanan gacanta lagu gubin ama caloosha lagu gubin waa yaryahay ee cilmiyan waxa ay ku saleysan tahay manjirto oo scientifically waxa hadda oo la approve gareeyay ama la cadeeyay la dhahay waxa ay u taraysaa manjirto ee cudurkiina ma controlin oo hadda si goona ma controlin ee haddana adduunka waa sii horumaray qarniyadii oo cilmiga sii horumarayo alxamdulillah wadankeena dhaqaatiir imaatay taqasku aqoonta u leh ee istaalada dadka aan kala talin waa dhacda dad intaan ku sheegin xataa baxa baadiyaha taga isguba in xaniinka xanuunka uga sii daramo yaane waxa hadda uu ka khafiifay malee waliba dhibaatada ugu badan uu gubka u keenaa waxaa ka mid ah qofka marxaladda dambe oo xajir uu gaaro ee cagaarshowga markuu beer ku dhaco oo beerka fibrous uu noqdo ama cirrhosis uu noqdo qofka waxa galaayo markii biya galaayo caloosha iyo beerkii qofkii waa la sii gubaa marka ee way sii xumeeyeen arrinkii xaaladda ay ugu sii dareysay xaaladda uga sii dareey marka adiba billaah waxa ay dhacleed waa macquul marka qofkii caloosha biyo ku jiraan oo beerkii kansarka uu noqdo la sii gubaa marka xaaladda sii xumeeyeen marxaladda waxay qurxisay iska dhaafay marka waa dhaqan iska jireen oo tradition waa laakiin daawo ahaan daawo wuxuu yahay malaha waxa hadda ku sii darsamay oo sii ziyadeeyay maadaw daawada dhirta ahayd oo meelo badan dhir intii laga furay qofkii haddana daawo dhir la siinayo daawadii la ogeyn aqoonteeda lama ogo ee research lagama sameeynin waxa ay ka kooban tahay lama ogo waana ku sheegay ku waxaan ka bilaawnay shaqada beerka uu qabto waxa kamid ah in oo no filter gareeyo ama dawooyinka aan qaadano meesha lagu burburiyo waa beerki dawo dhir qof kala siinaa arka waxa kaloo sii waxaynaayo wadankeena beerki uma sameysna inuu filterayo dawo dhiradkaas uma sameysna culays waa beerki ma shaqeynaa waxa kaloo sii badinaa wadankeena xanuun baabiyaasha anagu aad u qaadano ayadana wacyi gelinta qaybka ah in xanuun baabiyaasha la yareeyo paracetamolka aad qaadanaysid meesha lagu burburinaa waa beerka marka taas waxay keenaysaa in xubintii ay daciifto hadhu shaqada ay qabanaysaa ay gabto waa tahay doktore xanuunkan caalamka halis badan ayuu ku hayaa si la mid ah soomaalida haweenka ilmaha uurka ku sida halis nuucee ah ayay markaasi ugu jiraan in xanuunkan ay u dhintaan mar walba cagaarshowga hooyada uurka leh canugana waa khatar way ku tahay iyadana khatar way ku tahay sababto marka waxa waaye waxyaaba la rabay ka mid tahay oo hadhow aan rabno dhaqaatiirta xataa wacyigelinta inay ka qayb qaataan oo hooyada antenatal care-ka marka uurka qaada lagala taliyo talaalka inay qaadato ilaa ay kala uurka ka dhigaysa ee la socoto meesha MCH-ka ama isbitaalka ay ku xirneyd canugay u gudbin kartaa canug waxay dhali kartaa oo hadhow xataa barmajuur ah oo canug ay dhiciso kale dhali kartaa canug waxay dhali kartaa markuu dhasho ay ku imaan karto calaamadaha ugu badan ee soo bixi karo oo loo yaqaano pathological jaundice oo kale hooyada cagaarshow marka ay qabto oo hadhow keeni karo in canugii hooyadaba ay khatar ay galaan marka waxay u baahan tahay bilaawga hooyada uurka ay qaado in lagula taliyo inay talaalka qaadato in talaalkaas ay qaadato iyo inay la socoto MCH-kii iyo isbitaalkii waxay taas ka keenaysaa marka in hooyadaas ay wada fiican qaadato beerkeeda la ogaado dhiigga beerkeedii kombyuutarkii hadhow ilmo nadiif ah sidaas ay ku dhasho doctore su-aasha kale haddii aan u gudubno dabcan cagaarshowga sidaan hore u sheegnay waa halis caalamka dhan dabcan uu wajahayo sidoo kale soomaali badan ayaa la dhiban viruskan cagaarshowga metatiska loo yaqaano qeyladhaan ayaa sidoo kale caalamka ka socota oo ku saabsan sidii cudurkan dilaag ah looga hortegi lahaa ama loo dabargoyn lahaa dhanka wacyigelinta marka loo eego soomaaliya maxaa la gudboon wasaaradda caafimaadka ee dowladda soomaaliya wamaasantahay su-aasha ugu muhiimsan su-aasha maadaama wadankeeni wacyigelinta dadka aada u hooseeya mahado caalamka hadda wuxuu hiigsanaya mashruuc loo dhaho 2030 in la baabi'iyo cagaarshow gebi ahaan wadamo badanoo hadda wadadii qaadaa jiro oo hadda ku guuleysan rabo ay kamid tahay hadda africa waxaa ugu jirto masar oo kale waxaa ka mid ah faransa australia UK spain georgia wadamadaas hadda waxay gaarirayaan 2030 markii la gaaro in gabi ahaanba ay baabi'inayaan wadankeena wacyigelintii xanuunka aada uu yaryahay
marka wacyi gelinta aan bulshada u sheegan waxa kamid ah wacyi gelin ay leedahay wasaaradda wacyi gelin ay leeyihiin dhaqaatiirta wacyi gelin ay leeyihiin qolada barto cudurada faafa infectioneska public healthiga in la wacyi geliyo midan batan wasaaradda kale wasaaradda hadda wasiirka wuxuu ku dhawaaqay ayaan hore in uu jiro qorshe ay dawladda ay wado oo lagu la dagaalamayo mashruuca kaarshooga oo bishii bilowgi جون لحده إنه شجعان جعل وزيرك مشروع عسق أولان وحاله رب وحاله مركب وزارة دقيبة إنه كله دقالنته مقالة ذي وحجر ماله هذا ده كنا الكه ماله لقوا بحيو كله ماله آت كله وقاعد كميته وماله لسه ماله لسه وقف وقاعد كرا وحلقة وماله البهد قل على كفري ماله البدن تهلواي مركب هلس بدنك هلس بدنك وجرت أجر شو لوك على قاعد عي قلبك عفمات ك وحلقة وقف كجوري لوجشقي قف كسلام بارن waxa laga yaabaa in aad la kugu shaqaan maalin lagu shaqeeyo haddii cudurku sidoo ku faafo waxa kamid erbadahan hadda aad ka loo isticmaalo wadooyinka meel walba aad ku arkaysid daraagiski batay erbadaas la isticmaalay dadkan derbijiifka xataa waa aad ugu badan yahay cudurkii dhinaca dhaqaatiirta hadda u maano waxa muhiim ah bukaan walba dhaqtar walba bukaan Soomaali markuu yimaado waxa muhiim ah inuu ka baaro xanuunka hepatitiska haddii qofka uu saqabin isla markii dhaqtarka waxa la rabaa inuu qofka kula tariyo inuu talaalka hore ka qaato haddii qofka uu qabo waxa la rabaa qofka inuu hasaas ku deynin qofka aan la fadhiisato aa u sharaxdo cudurki inta daawo u qori lahayd inaa u sharaxdo xanuunkan dhibaatada uu leeyahay isigoo kale haddii markaas adiga aad daaweyn karto daawada iyo wixii aad qaadatid qofkii aad wadadid daawada aad marisid ayadana muhiim waay oo qofki hadii adiga markaas aadan awoodin oo daawada aadan awoodin in dhaqaatiirta bartay taqasku u leh ay bartay cuduradan la xiriir oo ku jirta in aad u dirto ayagana ay sii tixraacaan oo qofki laga baaro viral antibodies ki laga baaro daweyn loo bilaabo hadii marka la helo culays kale wadankeena waxa waay qofki wuxuu ku iimaanaa asoo marxaladda maraya oo calaamadii muddo dheer runki wax badan qarsanay marka in isla markii qofki ultrasound la saaro computer dhiigga beerka la saaro la fiiriyo dhiiggii computerka la fiiriyo beerkii wax marxalada uu beerka maray la fiiriyo hadii uu u baahdo cad in la qaado kala biopsy oo kala la qaado hadii uu u baahdo scan oo fiber scan isla dhahaa iga hadduu u sii baahdo marka iyo wasaaradda dhinaceeda inay ka qaadato ayadana dhinaceeda wacyi gelinta ay ka sameyso waa maalin weyn oo adduunka u dabaal degayo maxaa yeelay hadda adduunka wuxuu taagan yahay in la yiraahdo cagaarshowga waa dilaaga qarsoon HIV-ga asaa ka daran in go-aan laga qaato iyo heesigan 2013 kala gaarayo in ugu yaraan wadankan uu ka yaraado talada kale aan siinaa waxaa ka mid ah dadka isguursanayo kale in ayagana ay intaysan aqal gelin ay baaritaana sameeyaan lixda bilow qofka inuu isbaaro hadduu xanuunka isku arko inuu la tacaalo bilow hore way adag tahay xanuunka in calaamadii ka soo baxaan waxa laga yaabaa 10 iyo 12 sano ka bacdi inuu soo baxo difaaca jirkii qofka inuu qaado dhakhtarka talooyinka ku siinaa waxaa ka mid ah iyo hadhow haddii loo baahdo dawooyinkiisa oo loo yaqaano antiviral drugs-ki in la bilaabo laakiin in qofkii uu ku yimaado marxaladi afraad ama beerkii asoo cirrhosis qofka noqday ama carcinoma uu noqday waxa aad u adag waa waata dottor waxaan ku soo sheekeynay wax badan oo cudurka ku saabsan iyadoo toddobaadkan caalamka laga xusayo maalinta caalamiga ah ee markaasi hepatitis-ka ama cagaarshowga cudurkan ma leeyahay daawo cudurkan cudurada la yiraahdo badanaa ka hortag uu leeyahay hadduu mar qofka ku dhaco waa labada u daran aan ka sheekeynaya kuwan kale qofka muddo haynayaan waxa laga yaabaa qofka inuu iska fiicnaada eega iyo diiga iyo iiga iyo wax daawo inta badan uma baahnaba qofka inuu nasiino sameeyo cunto fiican uu cuno biyo badan cabo taasay ku xalismataa labada u daran waa BEC oo la yiraahdo kuwa soo jireenka ama chronic la dhaho waxa ulajeedka ugu badan oo daawada laga leeyahay mahada waxa waaye in la yareeyo dhibaatada cudurka qofka u geysanayo in la yareeyo laakiin ma aha in cudurka la daaweynayo waxaa laga daaweynaa qofkan waxa waaye inuu yaraado dhibaatadii uu qofkan uu gaarin marxalad masalanba kansar oo cagaarshowga uu noqdo laakiin qofkan maa in laga daaweynayo inuu ka fiyoobaado B ama C uu ka kacoo ka fiyoobaado laakiin qofki waxaa la gaarsiinayaa marxalad ah inuu qofka la noolaado xanuunkii wax calaamad aysan ka soo bixin insha allahu tacaala ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaro inuu noolaado beerkiisa caafimaad qabo
أو سن كنسر نقونين سيروس وسكان نقونين فيبروس وسكان نقونين وحلق عرر وحل نجيت كتارجت كأوبلان ساسوال مركا علمية قدام بينا دبليو جو يقولين كعرف مركا سينتولوجي اسمينا إنه نجيت كلا جليه وانتس ما استادي توري أنا كم دوم سنتين وأنا كم دعنا شبل سأوقع بقاعدة إنسان وعي جلين تا يو برشاد الله سمينا يو ميدي أنا قفت هذا أكق بقاعدة هذا إنك ما دعنا جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا أنت سين كوسو قبل جبيني تتبعت كان برامج كأهل هذا الأكتر كأي تي في كشبله أنت عندي بكل مدونة برامج كان لما دنا بتقليه Or the happy matter.